dadku nool wadanka Kenya iyo meelo kala duwan oo ka tirsan adduunka ayaa wali dhagta u taagaya ku dhawaaqista natiijada doorashada madaxtinimada dalka Kenya. Guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha Kenya ee magacooda loo soo gaabiyo IEBC ayaa haysta 7 maalin ah oo ka bilaabmaysa maalinta ay codayntu dhacday. Taaso ay ka dhigan tahay in hadda ay ka sii dhamaanayaan 4 maalmood oo waqtigaasi ah, waxaana u harsan 3 maalmood oo isliinta ku eeg. Si kasta ay dib ugu sii dhacdo ku dhawaaqista oo lagu dheeraado tirinta codadka, ugu dambeyn salaasada ayaa loo ogaanayaa magaca madaxweynaha cusub ee Kenya. Waxaa suurtagal ah in waqti kasta oo hadda ka bilowda lagu dhawaaqo natiijo kama dambeys ah ee la wada sugayo. Natiijada kuraasta baarlamaanka ayaa muujinaysa inay si aad ah iskugu dhow yihiin labada nin ee loolanka adag ku dhex maraayo kursiga madaxweynaha Kenya oo kala ah madaxweyne ku-xigeenka William Ruto iyo sidoo kale ra'iisul wasaare hore dalkaasi Kenya. Xogta laga soo xigtay guddida doorashada ayaa ilaa hadda waxa ku cad in tirinta codadka uu hoggaaminayo Ruto, inkastoo wax badan aanay kala horeynin. Guddoomiyaha guddida doorashada ayaa sheegay in wakiilada 120 deegaan doorasho ay soo gudbiyeen natiijada, waxaana tirada guud ee la sugayo ay tahay 219 deegaan doorasho. Waxaa la wada eegayaa dhinaca xarunta ay tirinta codadku iyo xaqiijintu ka socoto. Warbaahinta maxalliga ah ayaa si weyn loogu dhaliilay in ay iska dhatirayaan xogta guddida doorashada, ayna soo gudbinayaan tirooyin midba midka kale iska qiyaas samaysanayo. Doorashadan ayaa noqotay mid aad uga duwan kuwii hore uga dhacay dalka Kenya, sababtoo ah guddida doorashada toos uma aysan shaacin natiijada hordhaca ay heleen. Tallaabadan ayaa u muuqata mid loogu hoggaansamayo amarkii maxkamadda ugu sareysa dalka Kenya ee ka soo baxay 2017-kii oo ahaa in natiijada qaydinka ah aan durba loo gudbin dadka shacabka ah. Laakiin warbaahinta ayaa moodaa in ay mas'uuliyaddaasi si toos ah dusha ugu riteen. Guddoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashada Kenya ayaa kula taliyay dadweynaha inay dulqaad u yeeshaan, isla markaasina ay dulqaad muujiyaan, isla markaasina aysan ka walaacin tirooyinka codadka kala duwan ee ay warbaahintu soo bandhigayso. Xarun kasta warbaahina waxay samaysay tirin iyadoo tixraacaysa xogta inta badan 64,000 oo goob codeyneed. Laakiin guddida doorashada Kenya ayaa ku dhawaaqi kara natiijada kama dambeysta ah iyo cidda guuleysatay. Waa in aan laga argagixin kala duwanaanshaha aan ku aragno shaashadaha warbaahinta. Natiijadu waxay ka soo baxaysaa hal meel oo isku mid ah habka ay u rumoobayso warbaahintu kastaa waxay ka duwan tahay tan kale, ayuu yiri guddoomiyaha doorashada guddida doorashada ee Kenya. Koox suxufiyiin ah oo ka hawlgasha xarumo kala duwan ayaa ku jira hawl culus oo ay ka mid tahay soo gudbinta tirooyinka laga helay goob kasta oo ka mid ah goobaha codbixineed. Warbaahin kasta waxay ku sameeyeen xawli kala duwan kuwa kale oo ay si gaar ah ugu xulanayso goobaha codbixinta. Marka ay timaado guddida marka la ururinayo natiijada, saraakiisha waxay u baahan yihiin in ay mid walba xaqiijiyaan. Waa hawl kale oo culus, ayuu yiri guddoomiyaha guddida doorashooyinka Kenya. Mas-uuliyiinta ayaa hadda isbarbar dhigaya natiijada uu guddidu ka helay goobaha codbixinta oo iskugu jira qaab sawir ah iyo mid warqada dhabta ah ee natiijada lagu diiwaangelinayo, taasoo lagu wareejinayo xarunta codbixinta caasimadda ee Nairobi. Waxaa sidaasi loo yeelayaa si loo hubiyo in labada natiijo ay iswaafaqeen, waana sababta ugu muhiimsan ee ay arrimuhu u qaadanayaan waqti dheer. Tirinta codadka kala duwan ee goobaha codbixinta ayaa sidoo kale dib u dhac ku yimiday, iyadoo safaaradihii loo geli lahaa ee Nairobi, gaar ahaan wakiilo ka yimiday meelo fogfog, waxay noqon kartaa arrimo kale oo ka qayb qaadanaya dib u dhaca.
داد بدن ايا وحي سويدين ايان هنان كلو مري كرو كودا واقست نتيجة دارشة دن بدحوينها كينيا او الموقتا ان اي ادو داهدي تاني خميستي وحا سعوتا حقيقين تاو قدوميها دورشوين كينيا وكسومين ايا ورقدها او قدن بايا يساقو لغا فلايا ان مركو سوغا بقبايا شعب كدل كيسا يا عالم كباو شاقو مدحوينها كينيا مامولي دونشان تسانيه سو سعودا هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هذبا سياد غشبتو اديغا كافية فلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان كفرحي إهلكاك أصحابت هذا يقراب ذاظا أولا سودك أبكى الدهب شيل سياد سفوضو اللعاقو قدرتو مركا أدلا سودك تو أبليكيشن كدهب شيل إهد لعاكا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحتا تشيري وغور ريا إهد لعاك ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديت